رايح تي في ورايح تي في ورايح تي في ورايح تي في ورايح 24 ururka uhuur oo ka shaqeeya waxbarashada iyo wacyigelinta ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tagay oo bixin arintaas ku saabsan Nairobi waxa ay naga soo diray wariyaha Cabdi Wali Xasan Qordheere golkaan waa mid si arsara loo soo gaasimay in soo qabqabiyeen ururka dhalinyarada uhuur oo urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada gobolada dhexe ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha hore ee gobolka Guduud Axmed Xasan Ciyow ganacsato haween qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda gobolada dhexe inta uu socdo kulankan ayay ururka ku soo bandhigeen film ka turjumay waxqabadka ururka ee sanadkii la soo dhaafay aan hadalka ka jeediyay gudoomiyaha ururka Axmed Mire Faafal iyo gudoomiyaha hore ee gobolka Guduud Axmed Xasan Ciyow maamulkii ururka uu lahaa oo xilligaas dhisnayna waqtigiisa wuxuu ku ekaa bishii December 31 ee sanadkii la soo dhaafay waxaan u maleynaa bil iyo bara xaran ku haysanaa halka caawa ayaan ugu dambeysay caawa ayaan wareejineyna wixii aan qaban karno waan qabanay intii nala shaqaysay way mahadsan yihiin waxqabadkanuna wuxuu tusaale wanaagsan u yahay maamulka cusub oo imaanaya intuu meel cidla ka bilaabi lahaa inuu helo meel uu ka bilaabo wuxuu ka bilaabo intaas waxaa dheer oo buu saaran oo maamulka cusub inuu sii wada laga rabaa shaqo kasta oo ururka uu soo qabtay iyo hawl kasta oo ururka uu soo sameeyay saddexdii sano la soo dhaafay waxna way fuleen oo sidii la rabay u fuleen waxna qabiyo waay marka waxaad ogaataan haddii maamul la dhiso maamulkaas uu maamulku ugu xun yahay inuu heli doono gobolkaas waxa uu leeyahay because markaas dad wax u dhiciya iyo maamul wax u dhiciya iyo madaxweyne wax u dhiciya wasiir wax u dhiciya ayaa soo istaagi doona waxayna la mid noqon doonaan gobollada kale oo dalka u dhisan oo hadda ku doodaya inay dowladdiiba la jaalanji gareeyaan ayay noqon doonaan marka waxaan ku faraxsanahay run ahaantii howlaha la wado sidaa la socotaan oo laga wado gobolladaas run ahaantii waxaan ku faraxsanahay sidaa u taageersantihiin iyo sida qof walbaaba u danqiyey inay arrintaasu tahay arrin oo aan loo baahanyahay gabagabadii kulanka ayaa dhalinyaradii ka hadashay waxay isku raaceen in ururka uu horo uu shaqo wanaagsan ka qabtay waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada gobolada dhexe waana ku mahadsan yihiin ururkii barnaamijkan soo waday wayna mudan yihiin inay sii shaqeeyaan in badan horta maasha allah aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ururka uhur shaqada ballaaran ay soo qabteen waana ku mahadsan tihiin axmed mire iyo gruubkiisa hogaaminaya ururka uhur waxaan leeyahay mabruuk waxaana rabaa inay ururka meesha shaqada ka sii wadaan aysan shaqada casilin magacii ku bilaabayo oo ah cali mire cali waxaan aad ugu mahadcelinayaa ururka uhur shaqada culus ay soo qabteen iyo shaqada culus oo sugaysa إن شاء الله تعالى وحن رجيني يا إني قران وحن عاوة أو إميت ديغان كان ديغان هاي من باسا إنان تسو تاقير هذا أوركا إيو جعال كانو قبنا مر لباد إي مرسد حالي مر أفراد وحن تاقير سنة أوركا أوهر كسو جيدا قبل الله دلحا سيدا أوغو أديغي داد كيسا إيا دال كيسا إن بدا وانا كوم هاد سنتين مر لباد إي مرسد حالي أني قوكو هلا يمقع أوهر ونقابل سنقابتي UK ممبر نكا waxaan dhihi lahaa runtii waxay qabteen wax aad u wanaagsan waana ku dhiirigelinaynaa dad kale waxa ku codsanaan insha Allah inay ku daysadaan intii hore u taa kuleysay oo ku mahadsan yihiin intii kalena inay ku soo dhiiradaan runtii waddan walba bulshadiisa ama deegaan kasta ayaa wax ka bedesho marka waxaan dhihi lahaa bulshada waa inay si fiican ugu dhiiradaan inay wax ka qabtaan deegaankoodii Cabdiqani Xasan Wali Qordheere TV-ga caalamiga ah Royal Nairobi